بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والله قيمة بدن كسر دوا دار داقين. ما أنت وحنك هل دونا تاريخ نلوليد كأنن كمار حسابية ريندية. أنن كمار ومعلن حسابات وقرد شي ودن كهندية كاسو كعام بحي برنامج كيسة سوبر صدن. كاسو برنامج تعليمات سند لأه oo wax lagu baro markiiba 30 arday si ay uga qayb qaataan liiska ardayda galiya jaamacadda Indian Institute of Technology. Kumar wuxuu soo saaraa sanad kasta 10 arday tayo leh oo dhan kasta ka dhameystiran. Wuxuu ku dhashay 9 January 1973 degmada Patna ee gobolka Bihar, India. Anand Kumar wuxuu ka soo jeeday qoys saboola oo aan waxba haysan, laakiin wuxuu ahaa mid yaraantiisii waxbarashada aad ugu fiican una dadaal badan, taas oo u suurta gelisay in laga aqbalo codsi uu u dirtay jaamacadda Harvard University. Nasiib darrase, marnaba umay suurta gelin inuu wax ka barto jaamacaddaas sababo dhaqaale xumo awgeed. Isla waqtigaasna waxaa dhintay aabihii, halka waxaa si toosa ugu burburtay riyadiisii waxbarasho ee dalka dibaddiisa. Kadib geeridii aabihii, qoyskooda waxaa soo wajahday dhaqaale xumo baahsan, taasoo ku kaliftay inuu cuntooyin yaryar ku iibiyo wadooyinka tareenadu ay ka baxaan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa si kadisa u arkaya maamulo iskuul ay hore isu yaqaaneen, wuxuuna ka xumaanaya xaaladda uu ku jiro, wuxuuna siinayaa shaqo macalinnimo. Anand muddo markuu ka shaqeeyo macalinnimadaas wuxuu yeelanayaa sumcad ballaaran, waxaana kor u kacaya tirada ardayda rabta inay wax ka bartaan isaga. Muddo kadib ayuu iskaga tegayaa shaqadaas marka uu ka xumaado dulmiga lagu hayo ardayda dabaqada hoose ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha waxbarashada. Wuxuuna samaysanayaa iskuul yar oo isaga u gaara. Sanadkii 2002 ayuu si toosa u bilaabay barnaamijkiisa Super Sodon. Mana jirin garab iyo taageero uu ka helay dowladda iyo hay'adaha toona. Lacag yar oo uu kaydsaday waqtigii uu macalinka ahaa ayuu hawsha ku bilaabaya. Maadaama ardaydu ka imanayaan tuulooyin fogfog, wuxuu hoy uga dhigayaa gurigiisa, waxaana cuntada u karinaya hooyadii iyo walaashii oo kaalin weyn ka qaadanaya halgankaas waxbarasho. Sanad kasta jaamacadda Indian Institute waxay qaadataa 3 arday ee ugu buundada sareeya, laakiin waxaa la yaab leh in 30 arday ee aanan waxbaray 30 jaamacaddu qaadanayso markay keenaan buundooyin sare. Waxa uu la kulmay caqabado badan oo iskugu jira dhaqaale xumo iyo cadaadis bulshada ah, haddana marnaba hadafkiisa kama uusan quusan. Xitaa waxaa dhacday in mar la isku dayay in nafta la dhaafiyo oo la dilo, maadaama iskuulladii kaleba dadkii diideen inay dhigtaan isaga kiisa mooyaane. Nasiib wanaag, dhaawac yar ayaa soo gaadhaya, laakiin dhimasho wuu ka badbaadayaa. Muddo 3 gudahooda waxaa wax ka baranaya dugsigiisa arday kor u dhaafaya 500 arday, wuxuuna magiciisa ku faafayaa gudaha Hindiya iyo meelo ka mid ah Aasiya. Dowladda Hindiya ayaa u soo bandhigtay inay gacan qabato oo dhaqaale ku caawiso, balse waa u diiday, wuxuuna sheegay dadaalkiisa inuu rabo inuu barnaamijkiisa ku wado cidna aanu caawino uga baahnayn. Sanadkii 2009, telefishinka Discovery Channel ayaa ka duubay barnaamij 1 saac ah iskuulkiisa. Sidoo kale, wargeyska caanka ah New York Times ayaa ka soo qoray warbixin ay ku amaanayaan Anand Kumar iyo nidaamkiisa waxbarasho. Sidoo kale, waxaa marar badan wareysatay idaacadda BBC-da isagoo ka sheekeeyay safarkiisii adkaa iyo khibradiisaba. Sanadkii 2010, wargeyska Time ayaa ku soo daray iskuulkiisa iskuulada ugu fiican qaaradda Aasiya. Barnaamijka Super Sodon waxaa sidoo kale amaanay madaxweynihii Mareykanka ee waqtigaas, Barack Hussein Obama. Sidoo kale, wargeyska Newsweek Magazine ayaa Super Sodon ku daray liiska 4 iskuul ee ugu fiican adduunka. Dowladda UK ayaa iyaduna Anand Kumar aqoonsatay mid ka mid ah 20 macalin ee ugu fiican adduunka. Sidoo kale, wasiirka waxbarashada Jarmalka ayaa guddoonsiiyay abaalmarin sharafeed khaas ah. Madaxweynaha Hindiya ayaa isaguna Kumar guddoonsiiyay abaalmarin kale. Lama soo koobi karo abaalmarinaha uu ku guuleystay Anand Kumar, laakiin waa wax aad u yar marka loo eego waxqabadka uu ku soo kordhiyay Hindiya iyo dunidaba.
sanadkii 2019kii waxaa noloshiisa laga matalay filin loogu magac daray Super Sodon, waxaana jilay oo hoggaamiye ka ahaa jilaaga Hrithik Roshan, kaas oo shaashadda ugu cadaalad falay noloshii Anand Kumar. Haddaba Anand Kumar noloshiisa iyo safarkiisa guusha waxaynu ka baran karnaa casharro badan oo faa'iido leh. Waxaynu ka baran karnaa sida aan la isu dhiibin xaalad kasta oo adag, sida loo yeesho hami sare, sida looga midho dhaliyo himiladaada. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaa wanaagga iyo caawinta bini'aadamka kuu baahan inay ka qiimo badan tahay lacag kasta iyo hanti kasta. Dhammaantiin baad baad ugu mahadsantiin la socodka barnaamijkan iyo qisada Anand Kumar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.